general morgan iyo hubka culus ee ay heleen militariga somalilan midke ayaa u hari doono aagga magaalada lasacno waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dhabta a la helay ee ku aadan saanada dagaal ee a heshay somalilan islamarkaana ah hubka culus ee qatarta badan iyo sidoo kale kasoo dhex muuqashada aagga colaada ee genaral maxamed saciid morgan qabiirka weyn ee dhinaca militariga ah islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadiisu sida weyn ay kaga muuqdeen aagga magaalada garawe muqaalka sheergaree la wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose noogu reeb laiknasar xog la helay ayaa waxay muujineysaa marka hore haddii aano ku horeyno somalilan inay heshay gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale saanad kale taasoo la aaminsan yahay inay kasoo gashay dalalka deriska la-a iyadoo weliba somalilan ay ku faantay inay heshay gantaal ridadiisu ay gaarayso waa boqol iyo labaatan kilomitar islamarkaana gaari kare magaalada garowe marka laga rido saldhigga goja cadde arrintaasoo ah mid saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay jirtay lana aaminsan yahay in ay si deg dega ay kaga heshay mid ka mida dalalka gobolka gantaalkan ayay sheegeen inuu yahay mid si weyn u bartilmaameydsan doona baraha iyo sidoo kale goobaha lagu tuhmo inay yihiin kuwa leh bartilmaameedyo gaar ah oo lagu dagaalami karo waxay sidoo kale taliska militariga somalilan xog laga helay ay muujinaysa inay gacanta ku dhigeen beebayaal iyo tangiyaal cusub iyadoo weliba la aaminsan yahay in hubkaasi weli ballanqaad uu ku jiro qaarkii halka qayb ka midana ay soo gaartay hubka la helayo ma ahan mid yeelan doona astaamo iyo sidoo kale muujinta farsamooyinka iyo halka laga keenay intaba balse waxu noqon doonaa mid lagu xardho oo kale iyo calanka somalilan iyo sidoo kale dariiska ay wataan ciidanku ee keymaha tangiyadan ay ku faanayaan somalilan waxaa la aaminsan yahay in labo meelood uu kasoo galay ama saddex meelood ilaaba waxa ay suurtogalaa in tangiyadan iyo sidoo kale qalabkan dagaal laga helay dhinaca dalka jabuuti oo mudooyinka lasoo dhaafay garab taagnaa somalilan islamarkaana la aaminsan yahay in bahwadaagnimo uugu hiilinayay dagaalkii ay la galaysay c c waxaa sidoo kale dad badan ay muujinayaan aragti ah in hubkan laga heli karo dhinaca dalka itoobiya islamarkaana suurtagal ay tahay in taliska militariga ah ee dalka itoobiya uu si hoose ugu gudbiyey somalilan isagoo weliba xiirinaya dana gaar ah oo ka leeyahay deegaanada cc halka suurtagalnimada xogkalena ay muujineyso in laga heli karo jasiiradda taiwan oo iyadu si weyn kaga soo horjeeda dowlada federaalka islamarkaana taageeraysa tab walba iyo qaab walba oo ay kusii jiri karto awood ballaaran oo ay yeelato somalilan haddaba hubka la helay maxaa kamid a marka laga soo tago tangiyada gantaalka somalilan ay ku faantay ayaa magaciisa loo soo gaabiya laba boqol iyo sideetan lj an waxaana la aaminsan yahay inuu yahay sanad dagaal oo geeska afrika dagaalo kooban looga galay iyadoo weliba ay ciidamada militariga ee dalka itoobiya ay si weyn u adeegsadeen gantaalkan markii ay ku jireen dagaalkii xogoga t b l f waxayna u adeegsadeen meelo kala duwan oo ka tirsan buuraleyda iyo dhulkan la geli karin waxau cashar adag u dhigay dhammaan ciidamadii kasoo horjeeday dowlada federaalk itoobiya waxayna ka sheegteen guulo muhiim ah inay ku gaareen ciidanka milatariga dowlada federaalka iyagoo weliba bartilmaameysaday goobo buuro iyo sidoo kale jeexjeexiyo iyo dhul ay <FM>: adag tahay in lagu socdaa halkaas oo gantaalkan uo awood u yeesheey inuu bartilmaameysado islamarkaana uu ka saaro ciidamadii cadowga etoobiya <ep> waxaana gantaalkan sidoo kale la aaminsan yahay in ay yar tahay weli goobo looga dagaal galay islamarkaana ay isticmaaleen ciidamadiisa waxaa suurtagal ah in dowladda federaalka etoobiya si hoose gaadiidkeeda dagaalka iyo hubkeeda loogu dusiyey somalilan iyadoo weliba isha laga wareejinayo madaxweynaha dowladda deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyagu si weyn kaga soo horjeeda in somalilan si gaar ah loo hubeeyo maadaama ay la imaan karto khatar kale waxaa sidoo kale soo ifbaxaya inay jiraan tallaabooyin ay qaadayaan milatariga somalilan isla markaana ku aadan in ayaguna ay badiyeen qoryaha fudud oo uu ka mid yahay qoriga loo yaqaana sniibarka waxaa la aamiinsanayaha in ugu yaraan laba kun oo snibar ay taallo aaga gojacade taasoo ah mid meelo kala duwan laga keenay islamarkaana lasoo marsiiyey gacmo kala duwan sniibarkan ayaana wuxuu yahay qoriga ugu halista badan marka la joogo xagga dagaalka yoshiishka marka laga reebo in qoryaha darandooriga udhac ah ay bartilmaameysadaan goobo iyo meelo kala duwan oo halmar ay jawaab siiyaan qorigani wuxuu leeyahay xulasho gaar ah waxau bartilmaameysadaa shaqsi iyo sidoo kale qof ama laba qof ou si gaara u beegsanayo wuxuu leeyahay shiish iyo sidoo kale hubinta halka qofka xabaddo ay kaga dhacayso isnibareyda somalilan ayaana horay waxaay u dileen taliyihii ciidanka danab ee milatariga soomaaliya kaasoo ka qaybgalay dagaalkii ka dhacay agga magaalada lascano waxaa sidoo kale jira tira dad ah oo lagu daaweeyey magaalada muqdisho isla markaana sheegtay in toogashadooda loo geystay ahay shanshuwtar oo aan la dilin xilli dagaal u socday shaashowtarku waxauu leeyahay awood uu ku bartilmaameysado shaqsiga ku jira meelaha buuraha ama ay adag tahay indhaha baniaadamku ay si toosu u arkaan maadaama uu leeyahay dorbin ama kunjiyadu waxauu baarayaa guud ahaan goob walba oo u arki karo in lagu jiro waxauuna sidoo kale adeegsanayaa qaab walba iyo tab walba oo u fududeynaysa in qofku u soo fiiriyo ama uu madaxa soo taagto markaas ayuuna toogtaa oo uu bartilmaameysadaa shaqsiga wuxuu sidoo kale leeyahay bartilmaameedyo gaar ah oo lagu toogto madaxda iyo shaqsiyaadka kale marka ciidamadu ay isku soo dhawaadaan islamarkaana ay dacalka isku qabtaan xilliga dagaalka haddaba hubka culus iyo midkan fudud ee soo gaaray deegaanada somalilan ayaa kusoo aaday xilli xasaasiyaa islamarkaana xiisada dagaal ee ka jirta aggaasi ay cirka isku sii shareereyso haddii aan usoo laabana dhinaca puntland xog la helay ayaa waxay muujinaysaan jenaraalka difaaca yaqaana ee jenaraal maxamed saciid morgan in suurtagal ay tahay inuu ka qeybgalo dagaalada ka socda agga magaalada lascaanood ee gobolka sool jenaral morgan ayaa la aamiinsanyahay inuu sadhig ka dhigan doono gobolka sool iyo sidoo kale aga magaalada lascaanood isagoo maalinba qaadi doono tilaabo muhiimo oo xagga militariga waxuana sidoo kale jenaraal kani labo sidoo kale uu ku soo aaday waqhti ayay isku dubiiridid iyo isku xir guud oo madaxtooyada iyo ciidamada s c ah ay u baahan yihiin xoga gaharti laba sidoo kale somalilan waxaa uu aaminsan yahay inay dagaalka ay kula jirto rag haysta tababarkii dowladii maxamed siyaad bare islamarkaana ah daqow xagga militariga iyo sidoo kale khibradiisale taas ayaana kusoo biirineysa genaral morgan inuu kamid noqdo saraakiisha buddiga u noqonaya howlgalka c c lagula wareegayo danka kale somalilan ayaa waxa ay ayana dagaalkeedan military ay adeegsaneysa tab walba io qaab walba oo ay dooneyso inay ku ballaariso awoodeeda islamarkaana ay ku muujiso inay heysato deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada h c jeneral morgan ah sidoo kale waxauu leeyahay aqoon militari oo dheer islamarkaana keentay in loo xusho iyadoo weliba dhulka deegaanka iyo sidoo kale daaqsintaba uo si weyn u kala yaqaano sidoo kale waxaa la aamiinsan yahay in ciidanka morgan ay si fudud ula kici karaan ciidamada somalilan ee muddada kasoo hoojeeday iyadoo weliba suurtogal ay tahay in labada dhinac ay iskugu tagaan meelo kala duwan oo ka baxsan aaga c c general morgan ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu gorgortan gelin doono aagga magaalada burca ee gobolka togdeer maadaama xoogaga c c ay ku faanayaan in ay mar-un gacanta ku dhigi doonaan magaalooyinka kala duwan ee ka sukeeya burco waxaa jenaralku uu maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay geedi socodka nabadgelyada deganada puntland waxau noqday gudoomiyaha guddiga amniga iyadoo weliba uu hogaaminayo ugu yaraana saraakiil kale oo ka kooban sideed ruux kuwaasoo si toosa u gudageli doono hawsha islamarkaana qabsan doono tab walba iyo qorsho walba oo lagu soo qaban karo ama looga adkaan karo ciidamada somalilan jenal morgan ayaa lagu xasuustaa inuu ka qeybgalay dagaalo kala duwan oo ka dhacay koonfurtay bartamaha soomaaliya haba ugu horeeya dagaalkii sanadkii kun iyo sagaal boqol sagaashan iyo kowdii ka qarxay muqdisho iyo aaggeed waxaa sidoo kale lagu xantaa inuu ka qeybgalay dagaaladii dhinaca waqooyiga iyo duqeymihii cuslo ee ka dhacay magaalada hargeysa iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran waktigana in dib loo soo abaabulo islamarkaana dariiska loo soo geliyo waxay abuuri kartaa xaalad kale oo adag islamarkaana horseedi kartaa inuu qaado tallaabooyin muhiim u ah qabsashada magaalooyinka iyo sidoo kale dib u soo celinta magaalada laascaano oo iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan jenaral morgan ayaa si gaara waxa u noqon doonaa shaqsiga buundada u noqda qorshaha howlgallada militari ee hartay iyadoo weliba markii labaad uu kusoo labisanayo tuutaha iyo magaca daarood waxaana la aaminsanahay in ujieda hore uu fariista ay wax badan ka bedelnaan doonaan maadaama uu samayn doono qorsho walba iyo qaab walba oo horseedaya in ciidankiisu ay ku nagaadaan goobaha ay weerarka ku qaadaan ama lagu soo weeraro ama sidoo kale hab walba oo ay kaga jawaabo celin karaan wuxuu noqonayaa isha isku xirta madaxweynaha puntland iyo sidoo kale xogooga c c si loo xoojiyo gurmadka ciidan iyo sidoo kale midka deegaan ee loo baahanyahay muuqaalka sheer garee la wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose nogu reeb boqol iyo labaatan l g n iyo sidoo kale genaral morgan midkee ayaa ku hari doonaa hargeysay iyo sidoo kale lascanood midkood muuqaalka sheer garee liknasar ku xirno dhambaalka wararka